السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وايدين سلامي لمانتينا ميل ولا بعد جوكتان مانتا وحيد سو بندقه قصه كريستوفر ريف اما مقعه اد كبرتين في لمديسا سوبرمان داو شو عن كريستوفر وحو كل شيء نيويورك سنة 12 سبتمبر كون إساقال بخل لابا إيو خنتونكي كريستوفر وجلاء عان أه فيلينك أو كسو عان بحين وحو أها فيلينك سوبرمان ولا سو ساري كون إساقال بخل تضواتن إسديدي قصدان وقصو دادال إيو هلغن عافيمات كدرتيسة كريستوفر عان أيو أها وحوال با أيو هستي قويس أيو لها ضدكنا ويجعلاين محايلي وحو أها سوبرمان sida ay ku barteen dad badan waxay islahaayeen ninkan waxa sugaayo mustaqbal fiican laakiin 27 May 1995 wuxuu galay shil Christopher wuxuu ku jiray tartanka fardaha tartanka ma aheen orod laakiin wuxuu ahaa midka oo calaamiyasha lagu boodo marka isaga oo tartankaas ku jiro ayuu fardahi ka soo dhacay markuu dhacay madaxa ayuu dhulka ku bilaaway madaxa ayuu dhulka gashtay kadib uu suuxay isbitaalka ayaa loo qaaday isbitaalka markaa la geeyay wuxuu galay coma dhaqdhaqaaqdan ma laheen Christopher waxa ka go'ay xididka laf dhabarta taasna waxay u ahayd taageerayaashiisa naxdin maalmo kadib coma-dii ayuu ka soo kacay ama ka soo toosay marka dhaqaatiirta waxay dhaheen intan aboodna waan sameeyney oo isku dayney laakiin hadda kadib ma socon kartid inta noloshaada ka dhiman ma socon kartid waana ka xunnahay inaan ku sheekno arintan sheyga kaliya oo ku badbaaday waa madaxaada kaliya waa hadli kartaa waa wax ma maqli kartaa waa arki kartaa laakiin jirkaadi ma dhaqaajin kartid Christopher wuxuu dhahay maalin walba markan subaxdii soo tooso 20 daqiiqo ayaan oo jiray wax walba ayaan ku fikiri jiray go'aansa jiray laakiin ma aboodin inaan dhaqaaqo gacanteeda xataa ma qaadi karin inaan isdilo xataa waan ku fikiray laakiin ma haysinin aboodi aan ku dhaqaaqi lahaa ugu dambeyn waxaan ku fikiray inaan codsado in oo cirbad la iduro aan dhinto si aan noloshaan iyo dhibaatadan uga nasto xaaskiis ayuu wacay wuxuu ku dhahay nolosheeda waad ka bixi kartaa maanta laga bilaabo xor ayaa tahay aniga hadda kadib farxad kuma siin kari marka tag farxadaadi doono xaaskiis iyadoo ilanta ka socoto ay waxay ku dhahday ma laga yaabo inaan ka tago waan kula joogaa wax walba uu dhaco inta nolosheeda ka dhiman garabkaaga ayaan taagnaana Christopher wuxuu dhahay jawaabteeda kadib waan ku farxay inaan aboodi waay in aan isdilo wuxuu dhahay jawaabta xaaskayga kadib ayaa nolosha jeclaaday jawaabteedana waxay ahayd dhiirigelinta koobaad dhiirigelinta labaad wuxuu dhahay waxay ka timid saaxiibkayga inkastoo oo wax weyn ii qabanin wuxuu dhahay habeen habeenada ka mid ah waxaan sugaayay qaliin macnaha wuxuu ku fikirayay qaliinkan ma ka badbaadi karaa mid kale wuxuu dhahay waan suuxsanaa ama cirbad ayaan durnaa miirkaygana si fiican uma joogin marka nin ayaa qolka ii soo galay isagoo ku hadlaayo af English oo jijabsan wuxuu i dhahay qaliinka beril kugu samayn lahaa ayaan hadda practice ahaan kugu sameyna Christopher wuxuu dhahay xilligaas aniga waan suuxsanaa ma aboodin inaan hadlo laakiin waan dareensanaa inuu saaxiibkay ahaa ninkaas anigoo dhibaatadaas ku sugan ayuu farxad iyo kaftan ku jiray asagana taasina waxay ahayd dhiirigelin talabaad wuxuu dhahay waxaan dareemay in nolosha wax badan ii heeso in wax badan ii dhiman in farxad isugeyso habeenkaas kadib Christopher wuu diiday in xaaladiisa caqabad hortaagan noqoto wuxuu bilaabay inuu sameeyo toobar maalin walba macnaha waa la caawi jiray si uu jirkiisa u dhaqdhaqaajiyo dhaqaatiirta waxay ku dhaheen dhibaato ay ku keenay arintan aad sameynaysid ama toobarkan aad ku jirtid marka iska jooji laakiin Christopher wuu diiday inuu joojiyo toobarkaas shan sano oo halgan ah kadib Christopher wuxuu bilaabay ama wuxuu awooday inuu dhaqaajiyo gacmihiisa iyo lugihiisa Christopher wuxuu aaminsanaa inuu socon doono maalin maalmaha ka mid ah halgankiis ayuu horey u watay tabarucaad ayuu aruuriyay si uu loo sameeyo diraaso cilmi baarid rajadiisa ugu weyn waxay ahayd in wiilkiisa habsiiyo isagoo qof dhan caawinaynin filin ayuu soo saaray wuxuu ahaa directorka ama ninka filinka soo saaray
فيلمك مركا لسودين لها أو حفلة الوديقة لها كريستوفر قعنت أيو كجبي تدكي لسودين وحيدة هين أوكي فيلمك ديب أيان وديقينا مركا إسبتال كسوب بحديد أيان حفلة دا سمينينا لكن وكدي ذي إساقو قعنت كجبسن أيو إيمي حفلة دي فيلمك وكسو خيب قلي إساقو فرحسن طبعا كأكتوبر لابدو كوني أفرت كريستوفر ريف ودينتي إساقو جيرا خنطن إلى وصنو انت صايدين صوب بندقي وحرجينا ان اتكهش شيء قصده مركا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.